iyadoo maalmihii u dambeeyay madax dhaqameedka wax garadka iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaag fariimo kala duwan u direyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamiyo kuwaas oo ay kaga dalbanayeen in shirkadda Asli Mayd ee ka ganacsata xabka beeyada iyo faleenka loo soo daayo mashaariic horumarineed oo shirkaddu u waday gobolka Sanaag kuwaas oo la sheegay in mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan iska hor istaageen ayaa waxa maanta hoteel ugbaad ee magaalada Ciirgabo kulan ballaaran ku yeeshay badiba madax dhaqameedka wax garadka iyo dadka ka soo jeeda deegaanada beeyadu ka baxdo waxayna sidoo kale fariin adag u direen xukuumadda iyagoo sheegay in shirkadda laga leeyahay Hargeysa ay ka been abuureen ganacsiga beeyada gobolka Sanaag isla markaasina aanay ka dulqaadan doonin wax kasta oo beeyadooda si aan habooneyn ugu ugaarsanay madax dhaqameedkan iyo wax garadkan kale ayaa waxay halkaasii ka cadeeyeen inay haatan ku midaysan yihiin shirkadda beeyada ka ganacsata ee Asli Mayd iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa salaanta kadib waxaanu halka isugu nimid beelaha gobolka Sanaag beel naga maqan oo reer Sanaag ma jirto halka waxa ku dhan dadkii xijiga lahaa ee ka soo jeeday xijiga waxay dadkanu aada uga cabanayaan oo uga hadlayaan horumarkoodii baa dowladdu soo saartay wax allaale in dadka wax loo qabto haddii ilyar uu biriqdo ishaas waxaad moodaa in la baktiinayo halka waxaad ka shaqaysay shirkadda la yaado Asli Mayd waa shirkadda qura ee ganacsata ee keenta iibsata ee faleenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha qabta waan waayadadiina aanoo sudaaxa yiisu cabdibada casa oo salaadiinta gobolka Sanaaga waxaan halkan aanu ka cadaynaa qaashii iyo waxgaradkii ay ku dhanyihiin halka khataraha naga soo wajahay xukuumadda Soomaaliland aanu leenahay madaxweyne waa anagu intaan xukuumadda Israa'iil ka degay rag baa oran jiray aan beeyada lahayn oo war Hargeysa ah marka Muuse qabsado baan Sanaag qabatayna oo dowladooda sheegtaa waxaan hadda beeyada sheegtaa ee heer Hargeysa beeyada ka daaya beeyada Sanaag bas kale shirkadda Asli Maydina waa heer Sanaag waxaan leenahay madaxweyne ilaali alaar wax qabadkaas ku ballan qaada heer Sanaag kama hayo waxaan leenahay anagu wixii horumarayna waa doonid ismaana hayno diyaar waanu una waxaan ugu muujinaynaa dalka wixii horumarayna ee kordhina waanu ogola yaa nigu xaagan macnaha idinku isku soo dhamaystirayo ku soo urursada qodobka kale waxaanu leenahay waa shirkaddii aanu wax uga baranay oon baanu daana u kaxaynayna dalkana wixii aanu wax uga aragnay wax qabad u haya waanu soo dhaweynay waxaanu ka nimid degmada Huluul waayeelkeedi baanu nahay waxaanu caddaynaynaa tobanka hore ilaa arga boqol madaxweyne waxaanu ku leenahay beeyadii wax qaatay dal aan lahayn oo gobolka oo u dhashay magaalada madaxda wixii sii waxa cuna qabatayo guryo dhaadheer ka dhistay Hargeysa dad aan beeyada lahayn waxaan leenahay anagu waxaan soo dhaweynaa shirkadda Asli Maydi oo ka dhalatay gobolka Sanaag Cabdi Yaasin Cali Muuse ka wixii wax qabadkii iyo horumarkii yaan laga baabiin si fiican waxaa loola qabto waxa loo maalgeliyo oo xirfadaha loo sameeyo waxaan u sheegaynaa war dowladda taagan aanu ka rabnaa kama rabno in daska loogu tunto oo dee wixii waxtar ah laga horjoogsado ma waxaan ogaanaa shirkado kale ma jiraan Asli Mayd Asli Maydina waa gobol Sanaag xijiguna gobol Sanaag buu ka baxaa waxa weeye xukuumadda waxaan ka codsanayna inay dhaaya dabar dabar ku ah xirka iyo dadka kale baasi erig xagga loo keenayo waa nahay mudane madaxweyne dagaalaan waxaan leenahay caqabada laga daayay gacanta loo qabto lagu taageero wixii carqaladaynaya waxaanu codsanayna dowladdu inay ka qabato xuseysaba warnimarka weerarka lagu hayana la ka qabto haddii kale aan soo baxeen dee waxaan mugteen waxay yiraahdaan waxaan wadaa waxaan leeyahay madaxweyne ee labada isa saarin iyo laba tagoogo isma saarine ee laba isma saarin maanta reer Hargeysa idin xanibayaa leeyahay beeyada ileyi
لكن بيجي ضدك العام وانا جا ضدك كجر عسل أنا وانا جا هو كشقة يانا وانا جا هو دوفي أنا وانا جا ضعاري بالمية شورتو إسماعيلي جيو إنجيل العربية بهلا عبد الرحمن أحمد السريستار تي في مقالة عرقاو.